شركه جول سرنتي waxay kamid tahay shirkadihii sida mugal ay uga qayb qaatay una maalgeliyay carwadan isla markaana ku soo madhigay adeegyada shirkada ee bulshada u hayso runtii intay carwadu socoto anagu ka faa'iideysanayna macaamiisha faraha badan ee soo booqanaya goobtan ganacsiga lagu soo bandhigayo iyo macaamiisha kale ee ku sugan goobahooda ganacsi iyo maaratay waxbarashadoodaba waa fursad ay u heleen inay yimaadaan halkan waxaan u haynaa runtii qiimo dhimis u gaar ah maalmahan ay carwadu socoto oo shirkadu adeegyadii ay bixin jirtay in badan oo ka mid ah ay u dhintay discount qiimo dhimis ay ku samaysay 25%, 50%, 40% midba qaar runtii waxaan rajaynaynaa marka qiimo dhimistaas inay ka faa'iideystaan macaamiisha faraha badan ee shirkadu golis maalmahan ay carwadu socoto waxaan rajaynaynaa shanta maalmood ee carwadu socoto inay joogi doono qiimo dhimistaas inay socon doonto aad iyo aad baan mahadsanidaa.